shaba korontada ama leedhka birbiray ayaa saaka qayb ka mid ah waxa ka kacay dab waxaan dabkaasi ka dhashay taangiga kaydka shidaalka ee warshadaasi oo isagu dabada ka yaala goobta ay mashiinadu dabdhaliyaashi yaaleen waxana shacabiga reer birbiray markii ay ku warheleen qarax iyo dab iswata oo hawada isku shareeray oo ka dhacay dhinaca warshada korontada birbiray iyo guud ahaan shacabiga iyo mas'uuliyiinta hay'adaha dawladdu markii ay ku soo xoomay goobta warshada korontada sidoo kale waxa daminta dabkaasi si degdeg ah uga dhashay warshada ka howlgalay shacabiga aad u tiro badan oo reer berbera ah iyo kooxaha u tababaray ka hortagga afooyinka dabka ee degada berbera iyo haamaha oo qalabyadooda dabka lagaga hortago wata iyo weliba booyadaha biyaha ee shirkadaha ganacsiga iyo kuwa shacabiga waxaan ay shacabiga reer berbera iyagu saakaasi howlkarnimo iyo wadaniyadii ka muuqato ugu howlgaleen daminta dabkaasi maadaama oo magaalada berbera tahay magaalo xeeb oo aanu jirin shaqsi kaliya oo dabka maarmi waxaa warbaahinta ugu horreeyay waxa uu dabkaasi ka dhashay iyo sababaha loo aaneynayo mas'uuliyiinta gobolka iyo degmada berbera waxaan u mahadnaqayaa gurmadkii ugu horreeyay oo ka yimid dadka guud oo runtii aan aad iyo aad ugu mahadnaqayo shicibka dowladda degmada haamaha airportka odayaasha dhammaan dadweynaha jooga magaalada oo dhan oo mar kaliya intii taalkooda gurmad soo fidiyey hase yeeshee gaadiidka ayaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa hooyadaha shicibka ee runtii qaybta libaax ka qaatay in dabkan la damiyo alxamdulilahi rabbilcaalamiin waxaan aad ku bishaaraynayaa mashiinadu waa seef alxamdulilah waxa weeyaan waa dhiisashii ayaa gubatay oo runtii saaka argagax bay magaalada oo dhan ahayd laakiin alxamdulilahi rabbilcaalamiin egsaasiye iyo waxay la xamadayaan dadkeennu had iyo jeelaale xagga seefitiga ayaana yeegin taas ayaa dabeedna ku dhacday taangigii shidaalka dawaarkaysaana markaa alxamdulilah waan fiicannahay dhinaca kale waxaa iyaguna dhaawac ka soo gaadhay dabkaasi damintiisii saddex ka mid ah shacbiga u soo gurmaday daminta dabkaasi oo iyaga dhaawacyadoodu sahlan yihiin oo holaca dabku ka leefay gacmaha iyo lugaha meeshu dab xoogaa ka baxayay markii aan isnili baktiyana dabkii waa soo leefay guntii hoos taangi guntii hoose ku jira gaasdooyin waxa labada lugood waxa qabaa imka waa baktiyeena waa baktiyeena waa inoo baktiya sad dhammaan waa loo soo gumado waa ilaa saaka oo laga shaqeynayo waa aad bay baktiya soo lagu rajo waa inay baktido waxaayaan daraa berberiyadoo leh dekedii oo leh haamihii oo leh odheeyadii oo leh garoonka diyaaradda oo dhaqaalihii leh ayaa daraa waxa loo waayay oxygen lagu baktiiyo iyo dowdan islu baktiiyo ayaan daranaa berberi dadkeedu wanaagsana haddaan maamul daacadoo haddaan maamul daacadoo shacabka u dadaalaya inayaa bulshada ku jirin iyadoo dekadii badba leh aldheeyadii yaarayo garoonka diyaaradda leh dhaqaale dudurro lacagoo socdiyo dhaqaaluhu daadka yahay ee dabkii saaka baxay oxygen dambinaysa iyo shaqaalo diyaara iyo dabdabas wax waktiya jirin kana warshadii leydhka ee magaalada berbera si toosa ayay u shaqaynaysaa maxamed cabdilaahi soo fadhiistay somali channel magaalada berbera